السلام عليكم. البسور دوادا قيب حسوب وان كهالينو data structure مركة قيب تان وحان كهالينا وحوي linked list ايان كهالينا مانتا. What is linked list؟ وامح linked list. Linked list is a linear data structure where elements containing data of the same type are linked using pointers or reference. Linked list waa qaab dhismeedka xogta tooska ah, halkaas oo xogta ku dhex jirta ay isku wada nooc yihiin, anagoo isku xirayna xogta iyo kuwii ku xiga. Marka aan xogta isku xirayno, waxaan adeegsanaynaa wax la dhaho pointer ama reference oo ah tixraac. Tixraacaas wuxuu noo sheegayaa xogta wixii ku jirta iyo wixii ku sii xiga. Marka pointer ama reference in Java waxa weeye memory address location, waa meel oo memory-ga aan ku haynayno, memory-gaas uu compiler-ka u sameynay markaan object-ga aan dhisno. Memory-gaas waxaa ku dhex jira address-ka uu yahay object-ga wuxuu yahay iyo wixii maaragtay uu ku saabsan oo object-gaas. Marka waxaan isticmaalaynaa pointer wax la dhaho oo noo sii sheegaya wixii object tahay uu maaragtay compiler-ka meel nagu save gareynayo. Linked lists allow us to easily modify and retrieve data in a sequential manner. Linked list wuxuu noo ogolaanayaa inaan si sahlan ah aan wax ku bedelno iyo si aan u soo qaadano xogta ku dhex jirta linked list sida isku xigxigaan. Each element in linked list is called a node. Xog kastoo ku dhex jirta linked list waxaa la dhahaa node. A node containing data and a reference to the next element. Marka node waxaa ku dhex jira xog iyo tixraac ku saabsan qayb xigta ee linked-ga ku dhex jirta. Marka qaybaha si isku dhex xigaan ayuu noo sheegayaa xogtan haysano iyo wixii ku sii xiga ayaa ku dhex jira node-ka wax la dhaho. If a next node is null, then it is the last item in the list. Haddii uu node-ka ku xiga uu yahay empty ama eber hadduu yahay, markaas wuxuu noo sheegayaa shayga ugu dambeeya inaan ku dhex jirno. First item in the list is called head, last element in the list is called tail. Shayga ugu horeeya ee listiga ku dhex jira waxaa la yiraahdaa madax ama head, iyo qaybta ugu dambeysa oo listigana waxaa la yiraahdaa tail, oo waa qaybta ugu dambeysa. Arayga muxuu uga duwan yahay linked listiga? Maadaama xogta ku dhex jirta linked list ay isku wada xiran yihiin, anagoo maaragtay raacayna tixraacyo oo noo sheegaya wixii ku xiga, umaanan baahnin inaan maaragtay ku kaydino xogta meel oo memory location oo maaragtay compiler-ka meel uu ku haynayo oo memory-ga ugu save gareynayo si uu maaragtay ku save gareeyo sida ay isku wada xigxigaan. Marka sidaas darteed, linked list waa uu ka sahlisan yahay arrayga marka aan wax ku darayno iyo marka aan maaragtay wax ka tirtirayno. Marka saas ayuu uga fudud yahay linked list, waayo arrayga haddii aan wax ku darayno waa ina maaragtay kala qaqaajina maaragtay xogta isku xigxiga saan maaragtay meesha saxda ugu gelino, kaasna way iska dhib badantahay, waqti ayay qaadan kartaa. There are two types of linked list. Laba oo nooc oo kala nooc oo linked list ayaa jira. Ta koowaad waxaa la dhahaa single linked list. Marka single linked list waxaa ku dhex jira tixraacyo oo noo sheegi kara wixii ku xigxiga node. Marka waxaan haysanaa xogt ayaan haysanaa xogtaas wixii ku sii xiga. Marka example-kan hadda 1 ayaan haysanaa, 1 waxaa ku xiga pointerkan oo node-kan pointerkiisa waxa ku xiga 2-gana waxa ku sii xiga 3. Marka arrow-ga ama waxaan isticmaalaynaa reference ama wax tixraac oo noo tilmaamaya xogtan wixii ku sii xiga. Marka pointerkan saas ayuu nagu tilmaamayaa wixii ku sii xiga. Ta labaadna waxa weeye double linked list wax la yiraahdo. Marka double linked list waxaa ku jira tixraac oo noo sheegi kara wixii ku xigxiga xogta iyo tixraac oo noo sheegaya wixii hore aan u soo dhaafnay
ayuu noo sheegay. Marka hatta example kan waxaan haysanaa node ayaan haysanaa. Node kan wuxuu leeyahay labo pointer ayuu leeyahay. Midna wuxuu noo tilmaamayaa wixii ku xiga, hatta 2 ayaa ku xiga. 2 gaana waxaan haysanaa pointer oo noo sheegaya meeshan ka imaanay. 1 ayaan ka imaanay. Marka uu noo tilmaamayaa meesha u soconayo meeshan ka imaanay. Marka double linked list taas waa. Marka hatta san u socono 1 waxaa ku xiga 2 referencing-na waa pointer kan waaye. 2 markaa joogno waxaan haysanaa previous pointer ama pointer kii hore aan soo dhaafnay ayaan haysanaa oo noo tilmaamay inuu 1 yahay. Marka labadaas ayaan haysanaa. Marka hatta example ayaan isla fiirinaynaa programka oo Java aan ku isticmaalayna. Okay, intaana bilaabin linked list implementation-ka ama intaana dhisin, waxaa rabaa inaan ila socosiiyo Java wuxuu leeyahay linked list, ayuu leeyahay library-ga linked list ayaa isticmaalaysaa. Marka for example, hatta waxaan haysanaa student names, ayaan haysanaa student name kan type to have a string. Marka linked list weeye oo student names ku dhex jiro, haddii aan rabno inaan linked list-gan isticmaalana, waa inaan import ama waa inaan soo qaadanaa java.util.linklist, waa inaan soo qaadanaa. Kabacdi student names kan oo linked list-ga waan ku dari karnaa xagga hore, waan ku dari karnaa meel kasta, ama waan ku dari karnaa anato baasine position ama meesha rabna inaan uga darno, iyo xagga dambena waan ku dari karnaa. Sidoo kale waxaa la yaabaa inaad ka fikiraysid sidee ayaa isku xirxiranaa xogta markaan ku tartanayno waxaas. Marka linked list-ga kuwan waa kuwa ayaka soo qoreen weeye, marka si fiican nooma sheegayo si uu maaragtay la isku darayo anaka mana qaano. Waayo method-ka ama API-gana siiyeen waxa weeye waa si loo isticmaalo bas inaad taqaanid. Function-kan wuxuu sameeyaa magac ama maaragtay student name-ka ayuu ku dhex darayaa xogta ku dhex jirta linked list-ga. Intaas bas ayuu sameeyaa, laakiin si u sameeyo ma naqaano. Sidoo kale haddii aan run dahno, marka hatta marka run dahnay wuxuu noo soo saaray magacyada ardayda uu noo soo saaray. Marka haddaad aragtid at first xogta ugu horeysa markaad ku darno magac student-i ayaan soo qaadanay, waayo waa Maxamed. Sidoo kale waxaan haysanaa at position ayaan haysanaa oo maaragtay waxaan ku daraynaa meesha koowaad ayaan ku dhex ridaynaa arday magaciisana Cabdi waaye. Marka position wuxuu ka bilowdaa 0 1, marka position koowaad ayaan ku darnay. Sidoo kale at marka aadaana sikiriya hodhowti meesha ugu dambeysa ayuu ku ridayaa. Sidoo kale Cali ardayda magaciisa Cali last-ga waxaa dhahnay xogta ku darnay dhinaca ugu dambeysa. Marka sidoo kale waxaan sameynaynaa loop ayaan isticmaalaynaa, waa soo wada saarayna wax kasta ku jira. First element xogta meesha ugu horeysana waa saas, meesha ugu dambeysana wuu soo saaraya. Marka kan waa linked list implementation, waa linked list ayaa uu ku siiyey si loo sameeyo, markaas waa isticmaalaysaa. Laakiin saan wax kuma baranaysi, waayo waxaa fiican inaad naqaano si loo sameeyo linked list. Waayo waxaa laga yaabaa interview ama shaqo markii lagaa soo waxo waxaa laga yaabaa inaad ku dhahaan linked list-ga waa inaad wada qortaa, aragtay blog adoo ka soo bilaabaya waa inaad qortaa. Marka saas ayaan isla sameynaynaa. Marka waxaan sameeyey node ayaan qoray, class-ka node. Haddaad xasuusatay node waxaa ku dhex jira waxa weeye xogta aan isticmaalayno iyo wixii ku sii xiga oo reference ahaan ayuu maaragtay usii qaadanayna wixii ku xiga. Marka node ayaan haysanaa, node-kan data type-ka waa integer iyo referencing-ga next ayaan qaadanay. Hodhowti markasta aan maaragtay aan dhisayno node cusub waa inaan u baasnaa data-da ama waxaan dhisayno. Tuwan waxaa la dhahaa getter iyo setter. Marka wuxuu object-iga maaragtay waa soo qaadanayna meel ayaan ku haynayna, hodhowti getter-kana uu noo soo qaadaya, marka waan soo qaadanayna. Marka kuwan bas ayaan hayaasan ayaan haysanaa. Hodhowti waxaan haysanaa custom linked list ayaan sameeyey. Marka custom linked list-gan wuxuu haystaa uu leeyahay bas waa head waaye. Head-kana waxa weeye node-ka uu ku dhex jiraa. Marka waxaan rabnaa function-yadan inaan isla wada sameyno ayaan rabnaa, laakiin intaan isla sameynin waxaan rabnaa marka hore inaan aragno sidee ayaan ugu daraynaa xogta ugu horeysa, sidee ayaan ugu daraynaa meesha ugu dambeysa, iyo sidee ayaan ugu daraynaa middle, markasta meesha ugu dhexeysa sidee uga daraynaa. Okay, marka hadda waxaan isla fiirinaynaa
si aan wax ku tarno linglistiga. Marka linlisti marka ku tarayno wax, saddex waxyaabood ayaan sameyn karnaa. Waxaan ku tari karnaa xagga hore, ayaan ku tari karnaa linglistiga. Marka markasta wax ku tarayno, waxaan ku tarayna xagga hore waay. Sidoo kale, marka waxaan sameyn karnaa wax kasta aan ku tarayno, dhinaca ugu dambeysa ayaan ku taraynaa. Sidoo kale, challenge ayaan sameynaynaa. Challenge-gaasna waxa weeye, wax kasta ama maartay xog kasta aan ku tarayno linglistiga, waxaan ku tarayna dhinaca dhexe ayaan uga taraynaa. Marka hadda waxaa isla fiirinaynaa example-ka koowaad isla fiirinaynaa waxa weeye xagga hore sidee ayaan ugu taraynaa linglist. Marka hadda example ayaan isla sameynaynaa si aan maarata ugu tarno xagga hore linglistiga. Marka linglisti marka xagga hore ku tarayno two cases ayaa jira oo two cases-aas inaan fiirino waaye. Marka case-ka koowaad waxa weeye had equal null. Marka case-ka koowaad waxa weeye had ama madaxa hore ama xogta oo eber waaye oo linglistiga eber waaye madaxana waa eber. Markaas hadday saas tahay waxaan sameynaynaa new note ama marka note aan dhisno ayaan maaragtay heerka ku aadinaynaa ama heerkeen wuxuu noo tilmaamayaa new note markaa dhisno inaan ku aadino. Case-ka labaad waxa weeye head is not equal to null. Case-kan labaad waxa weeye wuxuu noo tilmaamayaa heerka null maaha ama eber maaha oo waayo heerkaas reference ama tixraac ayuu leeyahay oo meesha koowaad ayuu maaragtay wuxuu noo tilmaamay inuu xog ku dhex jiro. Markaas hadda labadan case ayaan isla sameynaynaa markaan add sameynayno. Marka example ayaan la siinayaa. Marka hadda waxaan dhisnay new node ayaan dhisnay. New node-kaas waxa weeye hal weeye halkaasna waxaa ku xiga waa eber. Sidoo kale head-na waxa weeye null. Tan micnaheedu wuxuu noo sheegaa head wax kuma dhex jiro waa eber waaye. Markaas waxaan sameynaynaa heerka ayaan soo qaadaynaa kan ayaan ku tilmaamaynaa. Marka waxaa dheynaa heerkeena meeshaas ayuu ku jiraa. Markaas waxay noqonaysaa saan ayuu noqonayaa one null kabacdi head is pointing to new node. Marka heerki waa soo qaadnay kan ayaan dhaanay head hadduu null yahay okay soo qaad heerkaas waxaad ku aadisaa new note aan dhismay. Marka kaas aad iyo aad ayay u khafiifsan tahay. Case-ka labaad aan sameynayna waxa weeye markuusan nal ahayn uu maartay heerka uu wax ku maartay wax noo tilmaamayo. Markaas waxaa sameynaynaa haddii aan new note aan dhahno new note 2 hadda new note kale ayaan dhisaynaa kan waxaa dhahaynaa numberka waxa weeye saddex weeye kabacdi nal ayaan ka dhigaynaa. Okay, markaas saas haddee tahay waxaan sameynaynaa new note aan dhisnay next ama maaragtay erega xogta ku xigta ayaan soo qaadaynaa waxaan ku aadinaynaa heerka meeshuu maaragtay noo tilmaamayo. Kabacdi heerkaas ayaan soo qaadaynaa waxaan ku aadinaynaa new note aan dhisnay. Marka intaas bas ayaan sameynaynaa. Marka hadda example-kan wuxuu noqonayaa saan ayuu noqonayaa three kabacdi xogta ku xigta waxa weeye one one-na waxa ku xiga waa null weeye kabacdi heerkeenana intan ayuu noo tilmaamayaa. Hadda example saddexaad ayaan isla sameynaynaa saan u fahantid haddii aan dhisno new node-kaas waxaan ka dhigaynaa afar kabacdi afarka xogta ku xigta waa null. Okay, marka hadda waxaad sameynaynaa new node heerkeena nal maaha oo waayo wuxuu noo tilmaamayaa inuu ku dhex jiro madaxa inuusan ibrahim uu wax noo tilmaamaya erega oo maartay sheega koowaad inuu maartay ku dhex jiro ayuu noo tilmaamayaa. Marka waxaa qaadaynaa new node aan dhisnay xogta ku xigta ayaan qaadaynaa waxaan ku aadinaynaa meeshuu ku dhex jiro heerka. Kabacdi heerka ayaan soo qaadaynaa waxaan ku aadinaynaa new node aan dhisnay. Kabacdi wuxuu noqonayaa heerka wuxuu ku aadisan yahay waxa weeye four kan waa head ama madaxa waxaa ku xiga waa saddex saddexna waxaa ku xiga waa one one-na waa sheega ugu dambeeya weeye markasta sheega ugu dambeeya wuxuu noo sheegaa inuu ku xigo eber.
اوكي ساس ايان ودسني اكزامبل تو ساس ايان وراينا مركه حتى بروجرام كايان سلو قرينا ساس في عن ودسي فانتي حتى يا ربنا حط هنا حل ماشي هروت كترنو عادي عاد اي ورقيس سنتاي وخفيف واي مركه ماشان كيس كان ايان فيرن انا لبا كيس ايان حسنا كيس توباد وحوي حير حتو نالي هاي مركه واحد انا كيس 1 هاد مدح هو ابر حتو مدح ابر يهي وفيرن انا مركه وري واحد انا اف هاد equal equal null هاد كي حتو نالي هاي new node ايان واحد تو اتين انا هاد كي مركه واحد انا هاد equals new ما وين ان سمينا new node وين ان سمينا new node وحوية وحن استعمال كرنا for keyword ايان استعمال كرنا new node equals new node ودوتي وحنو باسنا data data type كان تسينا وحوية integer واي مركة واحد هنا new node وحوية node كان تسني كبعدي وحن تو اتينينا واي هيرك نال واي حتى اتشيكت هيرك مركو نال يهي new node كي هيرك واسكو حاننا new node equal head مركز واي new node كان next تيغا هتو هيرك تو حين نال واي مركة ساسا ياتو سمين كرنا وحان دي كرنا new node كا وحو تو اتسن يهي هيرك واي هيرك نال واي that's it انت سبسا يان سمينينا كيس كلابات waa heer hadduu sanal ahayn okay heer hadduu sanal ahayn marka koowaad waa inaan return dahna function kan waa inaan ka soo baxnaa waayo hadduu heer kanal yahay waxa qaadanaa heerka ayaan waxa ku tilmaamaynaa node marka heerka soo qaadanaa we can make the head point to new node intaas bas ayaan sameynaynaa like hodo to return function ka waan ka baxnaa ama exit ayaan dahnaa waan ka baxnaa hadii aan uusan heerka uusan nal ahayn markaas waxaan joognaa waxa weeye case 2 waayo head is not null waayo heerku wuxuu noo tilmaamay inuusan ever ahayn uu wax ku aadisan yahay markaas hadday noqoto waxaan dhisanaa new node ka ayaan dhisanaa new node ka marka waa qaadanaa next new node xogta ku xigta waan qaadanaa waxaan ku aadinaa head marka saas ayaan sameynaynaa marka waxaan dhahaynaa new node the set next to head marka kan ayaan sameeyna new node ka xogta ku xigta ayaan qaadnay waxaan ku aadinaa head kibaad waxaan rabnaa head ina soo qaadno oo tu aadina new node markaas waxaan dhahaynaa head equals new node inta space ayaan sameeyna saas waa aad iyo aad ayuu khafiifsan tahay marka hadda waa proweenayna ana haysana two ayaan haysana kibaad labo ayaan haysana saddex ayaan haysanaa marka hadda waxaan rabnaa inaan ku darno numbers that add front 4 ayaan ku daraynaa hodooti waxaan waa inaan helnaa resulting marka soo qaadano waa inaan helnaa 4321 sidoo hadii aan aragno printiga wax ma haysano marka functionkan ayaan qorayaa saan waqti u save kareeyo waan qorayaa hodooti markaan dhammaystiro ayaan nitusinayaa okay marka printing waan qornay marka haddaan rabno inaan maartay soo saarno wax kasta ku jira marka hore new node ayaan dhisaynaa waxaan ku aadinaynaa heerka kabacdi stream builder waa java class waayo oo string class waayo hodooti markasta xogta ayaan tulmaraynaa markasta aan aragno inuusan turun node hadduusan ever ahayn kabacdi waxaan ku daraynaa daarada ama waxaan ku dhex jiro xogta ku dhex jiro ayaan waxaan ku daraynaa stream builderka aan disney sidoo kale waan print ayaan dahanaa ama waa soo saarana waxa ku dhex jiro xogta ku dhex jiro ayaan screenka soo saarana saan u aragno wixii ku jira kabacdina currentigana waan sii wadaynaa waxaan ku sii aadinaynaa xogta ku sii xigta marka saas ayaan sameynay marka hadda waxaan aadanaa link listiga aan disney ayaan fiirinaynaa inuu noo shaqeeyo in kale marka hadduu ku baaso waa inuu ku baasa waa inuu noo sheega
marka hadaad aragtid test goorkan qorne uu ku baasay markaan 4 gelino wuxuu noo soo saaraya resultiga waxa 4123 marka waan ku baasnay. Haddii aan ku sii darno numbers that at front 5 marka hataan 5 ku darno xagga hore marka waa inuu maaragtay waa inuu 5 na tusaa mar labaad ayaan proweynana inuu shaqeyn kale. Marka hataa aragtid waa kana waxa ku jirana saas ayaan soo print kareynay 5 4 3 2 1 marka uu noo shaqeeyey markaan xogta ku darayno xagga hore marka hataa waxaan proweynana marka ku darayno dhinaca dambe ayaan proweynana.